bilaabmay dab casar xogtan waxa helayna oo rasmi ah barqor weynana ogaano horta wixii dhacay iyo sida ay u dhaceen dab casar dabcan waa ki tagay Hargeysa waa ki tagay waa la soo dhaweeyay soo dhaweynta waxa barbar socotay qaabkii loo takhallusi lahaa oo lagu diri lahaa ayaa garab socotay kareer ahaan reerka ayaa arrintaa ka dambeeyay ayagaan u haysanaa haddii ay dilaan waa qaan naga maqan reerkaasuuna nooga maqan yahay maqaaxida ayagaa iska lahaa ayagaa fariisiyey booliska ayagaa ugu wacay hoteelka ma raadin runtii lagala baxay oo la jabsaday inay isla reerkaas leeyihiin in kale ma naqaano laakiin kareer ahaan anagu reerkaas aan la xisaabtamaynaa dabcasar u dhintana u dhiiggiisa nooga man yahay dhaawac iyo dhibka gaarayna reerkaasaan maaragtay kala xisaabtamaynaa taasaan horta ogeysiinahayaa guud ahaan ummadda soomaaliyeed iyo gaar ahaan beesha uu ka soo joodo anigu aan maanta odayga iyo nabadoonka u ahay taasaan idiin sheegayaa xaggee buu haddaba ku sugan yahay marka dabcasar dabcasar wuxuu yaallaa xabsiga dhexe ayuu yaallaa ee magaalada Hargeyso dad tiradu dhan tahay 200 oo qof baa dishay dadka hoteelka soo jabiyey iyo askartii oo dhan qof kasta oo meesha yimid wax alla waxay kareen bay ku dhufteen ma garan karna inuu dhinto xabsiga dhexdiisa ku dhintay iyo caafimaadkiisa halka uu ku sugan yahay xaaladdiisa oo kale lama hayo dad ehel oo isku dayay inay soo booqdaan oo meesha tagaanna waa loo diiday waxaa hadlay taliyaha booliska ayaa hadlay wuxuu sheegay ninkaasi inuu xiran yahay isla markaana uu maxaa la yidhaahdaa yahay nin dowladda Soomaaliland waa sida asagu hadalkiisa u dhigay ayuu lidi ku ahaa buu yidhi waana xaa baaritaan baana ku socda laakiin waxaanu ogeyn dabcasar inuu life ku jiray oo codadkiisii oo dhan ay wada duuban yihiin iyo wixii uu sameynahayay life-ki badnaa uu ku jiray waxaad mooddaa inuu badbaadiyey dabcasar oo xogtiisa maanta cid moog aanay jirin TV-giisa gacanta ayuu watay halkaa waxaanu ka dheehan karnaa jabsigii lasoo jabsaday oo lagu soo jabsaday hoteelka maqaayaddii lagu dilay intii cid shay magacyada dadka gudbiyey arrintaa ka dambeeyeyna waan dibban ka soo gudbin doonaa kolle waa liis dheer baa noo qoran waana xisaabtamaynaa reer ahaan baanu xisaabtamaynaa reer baan nahay reer baana dilay soomaaliduna reer bay wax ku dhammaysataa marka qaab reereed baan yaan anagu dadka walaalaha ee Hargeysa degan yaan kula xisaabtamaynaa hadday dee marti in la dila tahay oo qof marti oo jooga ay tahay in ay ku daandakoodi hadday tahay meel waliba waxaan u sheegnaa adinkuna martibaad yeelan doontaan insha allah waana xisaabtamaynaa taa waa arrinta guud ee dabcasar arrimaha kale dheeriga oo dabcasar arrintiisa ku saabsan waxa weeye waxaanu la xiriirnay dowladda Mareykanka ribood dheer baanu ka gudbinay hay-adda waddanka ugu sarreysa ee sirdoonka ayaa xogtiisa loo gudbiyey iyadana waxay u gudbisay saf waxay u gudbi la xiriireysaa waa xogta aanu hayna ee safaaradda Itoobiya ee tan Soomaaliya labadaba ka jirto dabcasar ciidan ma hayn karto waa dili kartaana waa lagu dili karaa Hargeysa taas aan u sheegahayaa laakiin dabcasar ma noqon doono maxbuus xabsi isaga jiro oo maxaa la yidhaahdaa ay day yidhaahdaan dowladda arrin lidku ku sameeyay xaggaas ay ka dhacday haddii ay maxkamad saaranahayaan waxa weeye si cadaalada ayay ku saaran doonaan laakiin anagu kareer ahaan wax xisaabtamaynaa maamulka halkaa ka jira ee Hargeysa ka jira kama duwana Liibiya kama duwana Hargeysa maanta Liibiyada lagu baaranahayo ummadda Soomaaliyeed keliyahooda iyo beerkooda lagula baxay Hargeysa maanta wax farqa u dhexeeya ma jiro aadan shimbareys baa la yidhahdaa cidna kama boqo weliga xaqiiqda kama leexan cidna ma jeclayn in la dulmo ayagaana jeclayn in la dulmo cid kaloo Soomaaliyeed in la dulmana raalli ka noqon mahayo dabcan dabcasar waa uu qaldamay meesha uu tagay qalad bay ku ahayd siday doontaba ha ahaato laakiin anagu ka reer ahaan reer baana dabcasar reer buu ka dhashay reer baana dilay reerkaasaanu kala xisaabtamaynaa kana raadsanna wax anaga se aan u raadsanana waa naqaanaa haduu dhintane haddee rag waa dhiman jira hadduu dhinta rag waa dhiman jira dee waa caadi hanjabi mahay oo dhahay dhihi mahay rag baa loo dilahayaa laakiin waanu ka xaalaynaa reerkaasaa la xaalaynaa haddii aad maryihii soo dhigateen oo aad ceebowdeen oo marti inaad maxaa la yidhahdaa walaalaha soomaaliyeed ee waqooyiga soomaaliyeed dow aad dee maxaa la yidhahdaa bilowdeen martida inaad dishaan saqiirkiin iyo kibiirkiin cagta wada marisan waxaanu arkaynaa shacab badan oo ka hadlahayo haddii xitaa aanu dowlad marka isku sheegahaya aanu eedda dusha ka saari lahayn shacabba ku riyaaqsan baanu arkaynaa arrintaas oo muxuu ka soo doonay muxuu saan u yeelay dabcasar wuxuu ku dhashay magaalada Berber uu ku dhashay ilmihiisii baa ku dhashay degan waa nin degan deegaanka oo ka yimid wey haddii laakiin la leeyahay dee meeshaan jufa maamulayso
أنا قلنا شيفا أنا هيا قلنا وشيفا وأنا وضع حساب تماما سيد الله بره رضوان وضع حساب تماما إن أرين تاس إن أرين ما كلا كذا مبين تونه دبع سر الله ما هينكره أول لقها استل الله ما لهن ودي لي كرتان هذا ندين شيء جاي ودي لي كرتان إن وحنا نوقشر فرون ما أنت عندك وديشان حقيقة تاس تاس نوقشر فون أكسن وهاي الله بشر بعند أركي إن عندك مقايد العقب وذين كان نقول بفعلنا هاي دجان كين بكهل لهاي فيديو كليب كليب سقور بعض مكتوب بعد ضوضة برواقة ضرب كان تال ويدين دعينا هاي مرك هدي أت كدة شيء أنتي أيضا هاي رير بان هاي رير هم بان وضع حساب تماينا إن ولا برير كيس كم والنا أيه قاله كان عقل كا أيه قاله نكاسي مرك رير ويا رير بونو يا نقول حساب تماينا قل كيس رير كاسا كذا بيجي والله حساب تماينا ليه ما نقف قارها عدي هبل بكذا بيجي لكن رير كاس عن صوش يجي وأنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أنا أقول لك أن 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 لك أن أنا أقول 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 لك أن حبسك الدحاء أيو يلا وحكتي ودنبيس لكن ده لما بلو قف قف نرى يدي الشيء وكما بودا لده المرين قف كستو ماشي يمت وحكو دفن كرينو كو دفتاي عدايمه هذي يددكي قبتشو قها نوريس النبا نوع داي نوع حقيقي مركة تاسي وحاوي وكحساب طمينا حيستا تشيغي سانا ولقي بماشي كدلا والله بان والله بان لا يساقهرين يبي الله يطلاه بان لا يساقهرين عدد بلوضان مرتد اينا دشان حكونا قلنا كفرت كلا سومالي غير كاس ومرتاح كونا قلنا تاسن دين شيء كنا نشد بقى تبع سر ديل كلا بدأ شير وحشنا بدأ لو جيستي كهرمين كهرمين هذا برتين هذا دعويسان هذا برتين هذا إيه دعاية ما له الله سافر يسات كرير هان أنت أنا إذا كنا ورسنا كنا وانا كنا ورسنا لكن أنت ولا هذا دعوي دي جيسان كأننا جالس كله رب وكذا شيء غير كا وكذا شيء بعدي جيس إسكاله قاك عدود دشينا وحشنا بضع كاميرون كاسين وقود حساب طمينا عدد أضيال دقن لاذهين هدي أذو حجر لاذهين هدي أذ مامل صار لاذهين دبع عسر أدم كود نكون بقيه وأنا إذا كلا حساب طمينا رير عام بان إذا كلا حساب طمينا أنت أصلا خير إذا لو ذا جاي عادي عاد بان إذا السلام يا دي أشرت عيد عن سوق بتوع رنت على كهذا يسوا دبعا و وان سوق بان هيا وحنا كلا يعني إذا شيء هيا إذا دي هالك عيس وقرت عدوا البوت شوابي معي لكن لايف عدي يسوي قلي يسوي السود وين هيا عدي نعنى يا هول كلا إلى تبادلنا دي أفكار ليه هول كلا عن ليه هاي وإذا السود وين هيا عادي عاد بان إذا سلام هيا حكتي إننا ومهم يفكر كنا عدي بحنا رتا أنا كهذا شنا قعنتها سود تاجت وسوق بنا هيا إن شاء الله عاد بدو ما سنت هاي لونا شردون وحكر رسمي طبعا وكل رتا جنا هاي كان هاري ما ينو إلا أنه حقيقي أنا كاسجيري ينو الله هدول دنتين دوار رجع نمو لكن قابك وحشني ماذا هاي مرتدي اللي ودي لي تاس سحر أهان شرين حسن السلام عليكم السلام عليكم حسن كيف حالك؟ الله يبارك فيك. الحمد لله هذا. والله صار دبعت هذا قاعدين سر مجرد. سوينا أحسن. إنه هذه عاد وقفت وزاد وكل شيء إنه تم هدي مركي ورئيسي ولا سنو سلوين وحياه بدل بعدنا عسودي. قاب كي هم كي ورئيسي وذاك السيسي أمد وصورتي مش شو جيوس كل جاي ددوني يعني سلوين. وحنا هاشر كل الدنيا لقيت خلاص دلنا على كرنا. شو هذا الشيء؟ اسمه مارد قبيل. ملك استنا شخص بناء. صح. هذا اللي ترى يسوى قبيلة. صح. ما أنت كدبات هذا لما تيجي كرا قبيلو يبدأ بعجيز تعداد قارع بواحد سواء بابلي هو بدنا هذا يعني. واسا واسا أنا أكيد ما ها. واسدا. ومدنا سيدنا نقول أمزهي ومدوا قبيل
qofna kama maarmay inuu hargeysado inuu xamto inuu cabto inuu samayo tago iyo inuu meel kasta tago waa sax marinka ugu muhiimsan ee reer waqooyi ama beesha gaadiidku u maro caabuq gobolada dhexe si wanaagsan waa meesha dabca sir ka soo jeedo si wanaagsan hadda waxay awoodaan boqol isaaqa inay qabtaan oo weliba jirdila oo gubaan laakiin dadnimadooda ma dhiirigelinayno arrintaa dhiirigelimayno waa runtaas ma fiicna weydiin karaan saacaddan kula hadlayo dhow baabuur candhameedayaala dhex taagan magaalada way awoodaan wii reerahoodu inay qabsadaan oo say doonaan ka yaan asxaab badan baa ku jirto reecaabadu waa halkan aan ka daawanayaa waxaan leeyahay weydii saacadihii u dambeeyay imisaa soo maray dhe wada si wanaagsan ummaduna waxaa fiican dadka martida inay soo dhaweeyaan oo afkadinba ay ka gaabsadaan saad u aragtaa dadka shacabka qolaha maamulka ah labagarayooda iyagu waxaasay sameeyeen dadka shacabka oo ku yani ku faraxsan oo arrintaa dhiirigelinahayo aragtidaada ka warraa saad u aragtaa arrintayda intaas waxaan u arkaa dad ra'yigooda hadlay waxaa laga yaabaa in badan oo isla beeshooda inay iyaguna soo horjeedaan dhibaatada dabca sir loo geystay laakiin faradu waxay qabatay intii hoteelka waxaanu maqlaynaa dooda ka dhacaysay waa la jibiyay albaabka way diideen qolyaha hoteel kale in lasoo galo laakiin waa loo xoog sheegtay waad maqlaysay intuu dabca sir ka hadlahaya kamarada owlaa waa kaa buuqoodii labaqoqofbaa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 
مركز توا دبعة فيديو قيسة تلفاش تلفاش قيسة سووا تافر لا تنقص مقص سووا لك أنت ليه بوليس كوا حن داول إن ما أنت اللايف سوق له ولا بحاله يا شير شريات غبته ولا نكاسي دولة دوسو معلم بكو حد قد بي حال إيري واحد قد بي كربيال كيس دولة مراكن كاتاوتون قد بني وأنو ترجمينا كله ولا ترجم دورا إن شاء الله حنا لا يكون هالهين وعلى هين دولة دولت كواها بحليت أنا كاسي مش يجين تيفي تلفن كيس عندهم بوك هذا لا وح الله وحي وشجعي هالكاس كتيرين سوى الدعائنا هيو أمانة هي ولا واكنا وبرواق رول كودي نبغى كان سيدات أيام نداونين مركا سألوا على كتامين عب كل نقول نقول يا حتى ما ملك الشجعنا هيو سيد بوليس كأكله نك أفهم هذا لا يوده أنتم كذا يلبع عن غير كل بشير كورك وداونا هي أنتم أركا هيو أركا كحسرة هي سمايان كو عند عنا هيو على هذا نك أسيان دود سمال لام بوك جريدين بله horta arintaas waa arin aad iyo aad looga xumaado waana nasiib darro hadii qof sida u hadlayo uu 100,000 qof uu maraynayo masuul yahay waliba amniga uu qaabilsan yahay qofka amniga qaabilsan waxa wanaagsan inuu kana cadeymo muujinayo qofka sidoo Soomaaliland shirkadankeedu uga soo jeeday tiyada kale aan doonayaa hal jawaab inaan siiyo dad halkana soo qoraya maxaa beesha hadaa dareenahan oo nagu hadlayno umada bin aadanka bar fashas sidoo kale qaada beelo uu kala qaadqaaday دبع سروان تباشوا حتى بيل كذا نشيله هذا الرالي وحنا وابل ماشان ما ملك كتير على فتي صار بيل وحنا أركي إن نمعان هلا كورا عريت نمعان هلا نمعان هلا وحو إسكت يا أبي وهيدي المدعان وعرق إنه تقع حقة يجيبوتي مكور يا جاي وحو تجاي مجال هذا اللي هذا محل اللي هذا ورخيره هان أسوي غير كيس أي دقيني هنا يا أبي وهيدي كوسو بوقضي سوى لكسن بلوسو نوي dan baa loo diray weeraray markii uu gaadanow ka baxsaday aabiiso askari ah ayaa la dilay halkaas oo tuuta qaba kaba buuda la dulmaray miyana ahayn marka beesha dhexe ee halka maamulka ka jiro miyana ahayn tumaa shacab miyana wadin oo ayna ahayn meesha ay reer walba ay uun calankooda iska sameeystaan ila qoryoodana ay haystaan islaaliyaan miyana arintu ayna ka fursataa miyana ka fursan doonin miyana qolyaha maamulka uu fikireen may hadii qolada maamulka dhibaatooyinka ay sida wadan beelaha kale la degan waliba isla iyaga dhaxooda be dhaxiyada dhabta iswaaysato laakiin habon in ay sidii wanaagsan oo ummada binaadanka noolaan karto ummada kula noolaan hadii ay wanaag iyo hormad doonayaan waxa ay raadiyaa waa goonisutaag goonisutaag lama helo ummad in la cabriyo oo marba qof la cayrsado waxa lagu raadiyaa walaalow iyo midnimo لكن هذا بيشد حول حول بس هذا بيشد حول وحنا أركينه أكلم عليه إذا حتى نبغى كمامل ككل شيء رقاطمه
aan waxyaabaha lagu la dhaqmay baan arkayno maamul ahaan lagu la dhaqmay ragooda madaxda ahaa sidii loo badalayay ee ku sii jiritaankooda inay ka timulkaas ka sii tirsanaade maadaama wax beel iska batay beel cad iska tahay sidoo kale aragtay arinta iyada talaabada haddii ay ku socdaan maamul hadda xilka qabsaday waxaan u arkaa in sidii lagu kala tagi lahayd tirsanayaan hadana aan bisnaayno aadiya aad baad uma hadsan tahay gabagabadii iyo gunaanadkii maxaad ummadda Soomaalida ku daawanaysa kunka iyo saaidka ah marna 800 waxbay hadda iyo 900 bay ku sii dhowdahay mar kun bay tagaysaa maxaad gabagabadii ummadda Soomaalida u sheegaysaa waxaan ka codsanahay inaad dhiiri gelin dadka aad leedahay safar bay ku maraan caabud oo ay dhulkaas ay tagaan ilaa dabcaasan xogtiisa kama dambaysta aan ogno haddii deynka dhintana waa la xisaabtamayna reerka aan sheegay baanu kala xisaabtamayna haddii aan nolol ku helana dee waa khayr oo maxaa la yidhahdaa kolley inkastoo dee uu haddana dilan yahay kor iyo hoosba ninkaasi diyadiisa reerkaasu nooga baqan yahay laakiin qof aanan ma dhiirigelinay adna waa kaa codsanaya inaadan dhiirigelin arrinta iyada ah gabagabadii maxaa ummadda Soomaalida u sheegaysaa waxaa ku dhegaysanayso ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan u sheegayaa inay mid yihiin waa walaal waa ehel waa qaraabo waa dad dhalay inay waag iyo horumar iyo bad ku talaabsadaan maamulkuaasidii ay nabadooda iyo martidooda cid kasta la weysanlahayn aysan dad gaara ama mas-uul gaara xitaa kii kasoo horjeeda goonisutaagooda inay soo dhaweeyaan ummadda taan wanaagu ku jiro radda iyo horumarka laakiin meesha welida aad iyo aad baad u mahadsan tahay qof kale aan soo qabanayo sida fursadiisa siinaya mar dhow waan iska soo gabagabinaynaa insha allah aad baan kusalaamayaawacalaykum assalaam soo dhowa kaasi wuxuu ahaa xasan cabdulxasan aad buu u mahadsan yahay fika uu nala wadaagay aragtidiisa qof ahaaneed cidi kale doonaysa soomaaliya arinta inay ka hadasho xitaa xagga somalilan waa arkaa saxaab badan ba halka hawdi wado cidi doonaysa xitaa arinta inay ka hadasho fikirkeeda dhiibato waa soo qabanahayaa aadna waan idiin salaamahayaa sidaad u dhintihiin cidi gacanta soo taagatan baan insha allah soo qabanahayaa in dad badan ba isku dayahayo marka okay mr daahir baa la soo qabanahayaa hadba halkaan wuxuu soo qoraya kufsi u raaciya daba la kufsada haddaadan lahayn adigu midbaad ya haddaad umalaysa hargeysa keliya xabsi inay ku taalla waxaan idiin sheegaynaa akhyaarta halkan howlaha ku jirto kufsada saad rabtaan ka yeela dila marti buu idiin yahay waxaad rabtaan ku sameeya taa jicin jixeeda iyo baryadeeda iyo kahadalkeeda waa dhammaatay waxaa dhiman marka sidaan uga xisaabta lahayn baman dad badan baa leh hala soo qabto hagaag inaan taasan soo qabanayaa ciddii aan diyaar ahayn fadlan yaana dhihin hala soo qabto waa hagaag waa gabagabaynayaa markaan dad badan baa lehala soo qabto dhowr qofar isku dayna ma qabanhayaan marka
يا ديار يا ديار اخيرا عطت قدالك قصو بيرتين فيديو كان وحكا هاد لهيي حكي قدام بيسي نكال ايرا هذا عبد الرحمن حاشي دبع عصر وشالله لابو وقتي اوكال الدوان لو قد دي لها هرقية سبحي هذا سيو حشنبع لو قد دي لها سيو مرتي هالكا كوا اخيرا كيرا نمدي لو قصو تشابسده هوتيل ودقنا لابو بقول اوقف اي كود دي لين وكتر دي لين اخيرا كيرا سيو يعني حالسة عافي ماد آده يقول درانتهي وصيدة عشيكتين ايوغو إليهن ده كله مرد حينا نووه دلني ساسانو يلني تلياها بوليس كو هادل حوشاق حبسي انو كتيري هرقيسة كو يلو حقا كالي دولة مرايكان كا وحنوغو دينينكا سحوك تيسة كله جوابنا مرايكان كو باجة الله نصوصين دونو ايوغو تيجي تكارا حقا نو متيجي كارنو رونتي وحوكت الرسميك ايه هالكا عبد الرحمن حاجي دمع السرعي مرايسو أريد أمريكا أنو قال لنا يا واحد هاي تقولي عبد الرحمن واني صوماليات صومالنا وهريريس تقوي صومال عادوا وانا الحين شيل نتذكر مرتدى صفر كهو أو كده أحمر هايو ولا بتبادين شيء مركا ما ملكت شيل ومحل ذا هرجيسو هركا أياس مي أنت أسوحشني بضاعة غير بان مركا دوشا كاسارينا حكتي بان نسوع عروريني مقعيرا غير بان نحينا وضن بان نحينا مركا لانو كنيك دونا إن شاء الله ليس كاسو لما يسترينا سوق بين دونا نمكا اسكالها مقاحيدي وكو قدينا يو الغصو ويرعي عوو عبوليسكا مركا ولي بجيفة دوسي هوسي ريولي نمكا ليرادو ليس كو دي بان نحينا مقعيدا تكارينتا كدن بي موقالا دي وحان هينا دادك ديلي قيبة كاميدة هتيل كيبا الغصو جبسدي وادر كيسين مركا ريرا هان انو ريرا كاسان لحساب تمينا قود هان ايضو مقع تدكو موودة ديلي الموانا ومانا وضو حما لكن ريرا كاو ديگان كودة يدول كودة مرتدة كو اها حدنا الاركين كليدة هالكا وحا يقرح هيا يعني إلا محل هذا فولا هايدي وحسو قرح هيا وحانو شيغينا كالجي وحمو فلكرتان سو مالي بان والي أول بينا نوتشوا بنا ده طبعاً واجب نقوم أهان لكن كرير أهان نور هركاس على حساب طبعا ده طبعاً سر لي جيسي بنا أوفرنا حدث لي عادوا على كسر حالنا رجوا لدير شراء محلنا هذا عيد ك حالنا ولا حالنا حدث أي سيدا أي معناها حال كود سيدا نقدنا ولا حالته أنا كوري هوس ولا حالنا أساسا شكي كتاجن شكي يجي بتشرو كوري هوس بنا نحالنا كوري إيه هوس بنا حالنا حدث ولكن أقول حاله حما وحما وادعي شرتي وناق اللي قدم بيسينا وقاضنا إلى دبعة هديدة حماتة الوقت كيستو سدى يا هاتنة حنشجعنا نوديها ما إنه ساسا يلا ناي عرك نسود مني ناي يسدد كغرقود وهذا ما إنه لكن حساب تمينا حساب عضبا حساب تمينا ما لنا حمرسين إن شاء الله مرسيدة إن لديله طور بقولك في الغطة سدى عرك حسد وتلو ذي اللوجو صار دعه حير أن لهنشر نير حير كاس ما هين مرك كل حرف صبي نون غضون تا إن شاء الله وحي أنت كدنبيه مرك أردت هالكاسي مريس أخياري عاد ياد بان إدين سلامة هيا سيدة دودنتهن هالكاسي هوشو مريسا حالك يسأنا كلا نم عن هلا ومحل هذا مقال بور مواسك غير عن هالك أود جي أبي ويد وصو سلامي ويرك اللوق هذاي أبي سو أسكري أها لدري لحري gabar yar oo abti uu yahay mid yar walaashi ah xabsiga loo dhaadhiciyay xaaladu halkaas ay mareysa beesha dhexe ee Soomaaliland dadkaas ku magacaabay maamulka sameystay xaaladu halkaas ay maanta mareysa marka laakiin taa waxaan ogeysiinaynaa u sheegaynaa haday gudowladu yihiin anagu dawlad uma dhaqaano beel baan u dhaqaanaa beel baan dishay beel baqaqa iyo jajabka iyo kala tagoodi bay ka shaqeynayaan maamulka meesha ka jiro reer Soomaaliyeed baa wada degan xabsiyaduna waa buuxaan waqti aanu hayno cid alaal cid la rabaa la iska soo xiraa qofka la rabaa suuqa dhexdiisa lagu dilaa hargeysa ayaan waxba ka duwaneen kama duwana triple kama duwana liibiya dadka soomaaliyeed ee magaafa u haysto iyo hargeysa caawa isku mid waxaan u sheegaynaa markeena ayaguna reeray yihiin umada soomaaliyeed kala reeray yihiin dalalki sokeeya iyo qabaail dib aanu ugu xilinina taas aanu idin sheegaynaa kaba idin leeyahay socda walaalayaal nabad macaan
Soomaalida wanaagsan oo dad ka tagteen idin ku qasbin mayn takala waxaan idin sheegaynaa maamulka dhexe ee Ethiopia inuu burburay baan idin sheegaynaa tangeelada ay wada Ethiopia inay soo kala cararaysay idin sheegaynaa halka hadii la idin ku soo biyo keeno aad naf soo bidaysan wallahi baan Djibouti oo deris soo hiilinay halka hiilka aad ka sugeysaan waa koonfurta Soomaaliya wey arrintu halkaas ay maraysaa waxaan u leenahay nimankaas haddaad dowladnimo sheeganaysaan haddaad dowladnimo laguma helo ictiraaf sida laguma helo dadka in la caburiyo la laayo xabsi laga buuxiyo cidda hadashaba xabsiga la geeyo sida dowladnimadu ma aha tii aad lahaydeen waanu ka go'nay maxaa la yiraahdaa dhibaateena lagu sameeyey ka daran oo kaamerooyinku qabanayaan baad samaynaysaan maanta caddaymo ma haysaan wixii hore aad ka hadlayseen laakiin tan iyadoo caddaymo aanu arkayna cadcad ayaad samaynaysaan reer baannahay ummadda soomaalida waa wada reero weeye marka waxaanu leenahay ka daaya ducaa qabooyin ka daaya aanu idin leenahay waanu idin nasteexaynaa walaalahaynaatiin dad soomaaliyeed tihiin dhib intaa leeg iyo nacaybka intaa leeg aad noo qabtaan idinma qabno inaad nabad ku noolaataan oo dhulkiina barwaaqa idiin ahaadaanu jecelnahay dabcan sir waxaanu arkaynaa isagoo ducaynahay oo wanaag ka hadlayaanu arkaynay isagoo idin batinaya maan arkayn doqonkii booliska halka soo istaagay caloosha weyn ay lahaa maxaa la yidhaahdaa dowladda somaliland buu wax ka sheegay waxba kamaanu sheegin video clipyadii halkaa yaalla caddaymo ah taasaanu sheegaynaa dad gadaal oga soo biiray waxaanu kale u sheegaynaa dowladda maraykanka inaanu u gudbinay xogta iyada dabcan waana labada xisaabtamahayaa waa la xisaabtama hayn kartaan runbaan idiin sheegaya idin baryi mayno halkaa ku qoran mayno ma calaacalayno dhihi mayno free maxaa la yidhaahdaa dabcasar dhihi mayno now ma dhacayso dabcasar qasab baad ku sii daynaysaan baryo ma ahan idinkama baryayno dilkii aad disheen baanu idinkaga xisaabta hadu wataan idinkala xisaabtayno ka wadaad oga siisaane rag waa dhiman jireen haddii aad xumayntii aad xumayseen xaal mari ka daba keenteen ad wanaajisaane waa qaadanaynaa rag baanu dhawase rag sida loola xaalo waa naqaanaa wanaagad aad nagula xaashaanna waa idinkula xaalaynaa xumaan haddaad nagula xaashaanna waan idinkula xaalaynaa taasaanu idin sheegaynaa taasaanu idin sheegaynaa magac ayaa noo qoran liis baanu haysanaa adad keligiin wax dacweyn jirteen adad keligiin wax ma jirto wallaahi baana ka harin oo billaahi baana ka harin oo tallaahi baana ka harin taasaan idin cadaynay dhiiggiisa annagaa leh haddii aad doonaysaan oo dhib uu idinku hayay waxaad dhigi kartaan si fudud nooga bax dalkan annagaa iskale ka bax baa intaasaa ku filnayd intaasaa ku telefonka ka dambiya dhaxa inaad ka saartaan waddanka aad shanaysaan taasaa idinkana idiin sharaf badnaan leed maanta maradu idinka dhacday waad qaawantiin idinkoo qaawan baad waxaa taagantiin suuqa dhexdiisa marka dabcaas taas ayaad u geysateen waad si xun oo macnaha bilowaandii loola dhaqmin baad ola dhaqanteen de waxa weeye hargeysa weligiin jooga wada maysaan kulligiin taasaan idiin sheegaynaa ama nala xaalo naga jidbaxa taasaanu idinla naga jidbaxa haddii idin naga jidbixinna waan annaga iska kiin jidbixinaynaa taasaanu idiin sheegaynaa aakhirkii iyo gunaanadkii dadka deegaanka uu ka soo joodo ama beesha jifada uu ka soo joodo dabcan anigu baan u horeeyay waxaan ku dejinayaa oo aan leenahay deegaamada aad degantihiin dadka degane dadkaasa dad sharafle weeye dad wanaagsan weeye caadiya dhaqan umaana lahaan jir martin ama la qabto ama ilxun lagu fiiriyo ama san loo hadlo hargeysaanu ka sugaynaa nabadoonnada ka jira halkaasaanu ka sugaynaa odayaashoodaanu la hadlaynaa dhaqankoodaanu la hadlaynaa maamul la hadli mayno qolyaha maamulka sheeganahay la hadli mayna xaasha dhaqanka iyo odayaasha beeshaas ayaanu u haysanaa hadday naga jidbaxaan sharaf haddaanay naga jidbixinne waanu walala xisaabtanaa intaa weeye wax kaloo meesha yaalla ma jirto ku calamayno maxaa la yidhaahdaa free maxaa la yidhaahdaa dabcasar maya free ma ana jarjara cadcad u kala jara taasaa idiin sharaf roon dila laakiin sida xushnimada ay loo dilay taarikhda gashay taasaanu filaynin taasaa laga xumaado taa weeye midda marka aan ka hadlahayo aad baan idiin salaamahayaa sida aad u dhantihiin soomaaliya yaana ku noqonin dagaaladii sokeeyey soomaaliya yaana ku noqonin dhib iyo wax laga soo gudbay hargeysa mudday macaan iyo nabad ee ku caana maalaysa maalinta askariga aad dooranayaan waanu ka hadalna waxaa ninkaa askariga ah wanaag ma soo wado ninkaa askariga ah ee boorame hal maalin ay ku dilay 768 qof wanaag ma soo wado horaan uga hadalnay kusii fogaan mahayo laakiin anagu ka reer ahaan waxaanu leenahay reerkaas
aanu waliba nimanka jifada u sii hoos baan u degaynaa regulate nimanka la yiraahdo ciidan kale regulate nimanka jifada hoose hoos baan xogtoodaanu haynaa magacyadooda dadkii ka dambeeyey dadkii booliska wacay dadkii waxa shaqoolka isku xiray hawlaha wixii dhan baanu haynaa marka waanu idin la xisaabtamaynaa intaas u dhan tahay aad baan idin salaamahayaa soomaaliya waxaan u rajaynayaa guul baan u rajaynayaa soomaaliya waxaan u rajaynayaa dadkeeda oo intaan ka furfurnaado ka macaanaado ummadda soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa gabagabadii waa la doogayaan la dacroon waa la doogiye yaan la dacroon dalku waa isku yaallaa dadkuna waa wada dawaafi meel walba laisdhex degay laisdhex yaallaa yaan sidaa wuxushnimada laysugu fogaaday yaan laysugu fogaanay taasaan ummadda soomaaliyeed u sheegaynaa cidna yaana cid marti u ah dhaqan ma ahaan jirin laakiin maanta somalilan nimankaa sheeganaya ee ku caddaatay inay martidooda sidaa yeelaan ayagii baan halkaa ka aranaya oo weliba cay halkaa qorahayo in la fuulay ahayd qorahayo waxaa weeye qolyihii maamulka iyo shacabkuba haddii ay israacaan oo aragno ti kolle waxaa weeye adinkuna shacab baatiin annaguna shacab baan nahay reer baatiin reer baanu nahay reer baanu wada xisaabtamaynaa waxaan kale aanu leenahay soomaaliya waxaan u rajaynayaa guul gobonnimo baan u rajaynayaa wanaag iyo macaan iyo soomaalinimaan ku baaqahayaa nabad iyo xasilooni baan ku baaqahayaa guul iyo gobonnimo baan ku baaqahayaa ninka la yidhahda maxaa la yidhahdaa dabca sar oo caafimaad qaba oo ilaahay uu badbaadiyey baan ilaahay uga baryaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu aad iyo aad baan idiin salaamahayaa dhammaantiin sidaad u dhintiiin kulansi dambo xiiso leh hadba xaaladiisa halka ay ku dambayso xagga maraykan iyo maxaa yirahdaa xagga gudaha intaba waan idinla soo xiriiraynaa insha allahu waan soo gudbinaynaa wixii xog aanu ka helno aad baan idiin salaamahay assalaamu calaykum